kadib markii maalintii shalay ay mudaharaad ka dhaceen gudaha magaalada Ceyrigabo ayaa maanta xaaladu ay ka wanaagsan tahay sidii hore waxana qaar ka mid ah shacabka magaalada Ceyrigabo oo aragtiyooda ka dhiibtay mudaharaadkaasi maalintii shalay ka dhacay magaalada Ceyrigabo ay xukuumadda ku eedeeyeen inaanay waxba ka qaman xaaladda amni darro ee ka soo noqnoqotay gobolka Sanaag waxana ay xukuumadda ugu baaqeen inay sida ugu dhaqsiya badan wax ka qabato xaaladda nabadgelyo darro ee gobolka ku soo noqnoqotay shalay magaalada ka dhacay wax aad u xun bay ahay wax islaamnimada ku xun bay ahay wax diinta islaamka aad ugu xun bay ahay wax dawladnimada ku xun bay ahay waxay ahaayeen wax aad loola yaabo taasna waxaan u tirinaynaa siyaasad xumanka jirta xagga sare waxaan ku talinaynaa in arrinka heshiis iyo wanaag iyo nabadayn iyo sidii la arki jiray islaamku ahaan jiray ama Soomaaliland lagu yaqeen in dib loogu soo celiyo arrinka sharci lagu soo dabaqo gobolkan dagaal uma baahna xoolada ee dhimasho keenaya dhankasta iyo meel kasta hadba nugu xaqiiqda arrintii shalay dhacday waxa weeye arrin xun oo fool xun oo dawladdu ay ka dambeyso dawladdu iyada loo doonayo in xal keento laakiin dawladdu iyada dabka sii shadeysa dadkana fidnaaneysa tan markaa waxaan leenahay dawladdu xal ha keento maanta waxaan ka hadlayaa dareenkayga anigu ah xildhibaan Jaamac Jibriil maanta waxaan joognaa magaalada Ceyrigabo gobolka Sanaag waxaad caalamka u sheegayaa maanta in Ceyrigabo nabad tahay inaan dhibi ka jirin nabaduna haddii aan laga shaqayn ma sii soconayso waxaa la soo raray dagaalkii ka jiray ceelaf weyn iyo garada iyo meesha iyo badhanka ayaa Ceyrigabo la soo gashay heshiisiyo la kaco la isu keeno la walaalayo in la kala raaco maaha magaaladu uma baahna colaad waxay u baahan tahay nabadgelyo waxay uma baahan tahay horumar looma baahna dadka waxa haysa siyaasad xumo in si loo fikiro maaha waxa weeyaan dhisalay mudaharaadkii magaalada ka dhacay oo wixii magaalada saaxiibadu sameelayeen dawladdu waxa weeyaan wax moogtay dawnaagsan maahayn dawladdu waxaan leenahay horumarka dumarka iyo caruurtu yaacaan deyaan hubka waaweyn loo adeegsan iyo waxa weyn qoryaha waaweyn dhashikayaasha dadkii magaalada salaadii kale waxaan dhibaato keenay waa magaalada gudaheed waa khasaare ay kalifayaan haddii magaalada guriyuhu waa burbursan yihiin meel walba waa jaban tahay korontadu waa googoysay wax walba waxa weeyaan de khasaarahaasi dhibaato weyn bay keenaysaa haddii rasaas loo adeegsado dhalinyarada iyo caruurta Cabdiraxmaan Ahmed Ilsar Star TV Ceyrigabo.